xildhibaan maxamed faarax qabiilo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee magaalada hargeysa ayaa wax uu ka hadlay cashuuro ay ku soo kordhisay shacabka soomaaliland. wasaaradda horumarinta maaliyadda soomaaliland isagoo ugu baaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliland dr sacad cali shire in ay cashuuraha ay ku soo rogaan shacabka ay soo mariyaan golaha wakiilada soomaaliland. xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waa waajib dastuuriga gaar kasta inuu yeesho cashuur cashuur bixiyaa inuu yeesho xuquuq qofka waddanka oo arrin jidaynaysa hase yeeshee dastuurka soomaaliland wuxuu tilmaamay habraac iyo qaab loo raac sida uu leeyo qodobka 4-aad ee dastuurka qaranka soomaaliland waxaa loo eegayaa takaaliifta iyo cashuuraha la jidaynayo waxaa loo helay waxaa loo raacayaa qodobka 4-aad danta ummadda dayarta ayaa loo raacayaa oo wax ummadda kalifa loo raaci maayo markasta oo ay dowladdu soo cashuur bedelna waxa ay soo marinaysaa cashuuraha la jidaynayo la waajibinaya oo inay soo maraan golaha wakiilada oo ay ku tacriifadaysan yihiin tacriifadoodu ay tahay mid golaha wakiilada si sharci uga soo baxday waxaad moodaa hoggaankii dabarkaba inay goosatay xukuumaddan soomaaliland ee dalka dowladiisa 4-aad barnaamijka wacyigelinta ee tifiyada ka baxaya baaqa iyo kororka cashuuruhu waxay ku soconayaan xawaare aada u sarreeya oo aan cid xakamaysa aanay jirin taasina markay noqonaysa isgaarsiintii gudaha in la cashuuro in laydkii qofka ku waajibay intaasoo kilowaad baad sidatay markay haddana ku soo dhacdo adigana halkaa dowlad saar madaxii dadkaa la cashuuray arrintaas waa arrin culays ku ah bulshada dayarta ee maxaan ku lahaa ee soomaaliland. arrinta kalean sheegay waxa weeye hotel maanta gobolka bilbiraan ee ka soo jeeda cimiladiisu way ka duwan tahay cimilada dalkao kale waxay halka uu ninka reerkiisa uga baahan yahay biyaha inuu hal mar maalintii qubaysto 7 jeer buu baahan yahay inuu xagga baasnaan inuu biyaysto ninka ugu yara waa inuu maraa waxaad sita eesii ila maba kari kareen. haddaba soomaaliland adduyadu waxay dhaqataa dalka soomaaliland waxay dhaqanaysaa doolarka meel bini-aadmigiisii la dhiqi waayo kama liitaan xoolo la dayacay bulshada reer soomaaliland way dayacatahay bacad bay u taallaa takaaliif iyo cashuuro aanay qaadi karin oo culays ku keena. waxaan leeyahay dalkan baaq uga diraya wasiirka maaliyadda ee soomaaliland haddii sharciga soomaaliland shaqayn waayo qofna ku waajibi mayso waxa aa ku jujuubaysaa. waxaan leeyahay haloo eego dalta ummadda haloo naxariisto dadka sida ay cashuuraha ay u qaadi karteen dastuurkooda si u jidayay halbeega keliyan iskoobkana karnay mucaad iyo maxaadu bay noo dhexeeya waa ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheefma wixii dabadda ka yimaadee kale waxay noqonaysaa jagboonjo laysu dhigtay oo shilinka laga warursada ayay noqonaysaa. cashuurtaasi dhiig bay isbedelaysaa waa dhiigmeer ma noqonayso cashuurtii sharciga ahayda qarankan u baahnaa. sidaa daraaddeed waxaan leeyahay daraaddala wara loo kaadiyo ummadda inta marka dambe waxay tani dhalinaysaa in wax cashuur bixiyaba la waayo cashuurta la doonaya in la dalaliyo waa cashuurta macaashla macaashka holsaylariska waxba lagama qaado maalin walba gacansaar baa lala yeeshaayo baarlamaan baa ka hadlaysaane inta gacansaarka lale madaxtooyadii timaadaba waxa weeye waa furta horteelle weeye marka milyaniska maalintii macaashiya in laga qaadoobe laakiin dayartan masaakiin tahay iyo 4 fadhiga ku bixinaysa dayli cashuurteeda maalin walba in lagu dallaco garanka caruurta loo iminayo maa maalinta ii dunbay islaamu inu ku baloolaya marka isfuusho maasha ummad waliba waa haysaa konton dollar baan haysto waxba usoo goyn weyse nin baa laga sheegay in maxaan ku lahaa in dee ummad uu ninkii kii ugu weynaa ama kii mas-uulka u ahaa uu sidaa u gelaya sidaa ku dhaqmayso aan u garan maayo marka waxaan leeyahay
عشور كسته او عصوم مرين قلها وكيلها انا باحين كيل وحران حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسان.